بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحان جعلنا هاي ملك الجوكتان وحان نجيكم سلامنا سلامة إسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحان جعلنا هاي أديان هاي مساج كدار هجرة مروا بينا نتاقنانو وحا أي مروا بصومالي ذا قسية ما داما نكون لنا هاي وردن كبحسن وردن كيني إلى المانتا عن مجنة ومعرفتنا كقيب قادة نحر يدة إيو ناي سوماليا أي حيشي ناي سيليستيكي مركب مانتا وحان ربنا إنا الشيخ ينس عبد الرحمن شريف حفظه الله ونوشو جدبيو كلمة كسابسا نحر يدي يكود لوليو هدو إلى هدنا سوماليا قادتي marka nala wadaaga waxaan kala oranayna inaan ogaado hees ku saabsan xurriyadda marka dadka Garcia baan idin leenahay jamacada Garcia haddii Ilaahay idmo biinillaah nala wadaaga haddii Ilaahay idmo waan mar dhow sheekayn soo fariisan doonaa noo soo gudbin doonaa waa masaajid hijra idin soo gudbinaya barnaamijkan qiimaha leh oo sheekeen sheekh Abdul Rahman Sharif oo nasho gudbin doono kelimadan waxa ku saabsan tahay inaan maaragtay xusno maalintii aan xurriyadda qaadanay 10 Luulyo nala dhageysta heesta xurriyadda ku saabsan فضلا سيد بيا دفت كلا جارسيا ان مرد وشاق النو صفر سانيا رجي الله هدمو ومساج دار هجرة من السوطة من يابلس وديسو بدينا يا كلمتكو سابسا ان حريادة ومالي كل يلولي يبقى لنا ان حسنا مرد جارسيا دفت كلا شار جرايا ان مرد ويا كلمات نلوشو بدينا يا السلام عليكم برنامج مسجد دار هجرة اللي سو قدينا يوم مردو وكلمات وشاقة شيخين عبد الرحمن شريف واللي سو قدين دونو مردو ويان مركب دكا انا نشهر قريسان برنامج كنو خلقو سابسين يا هاي يا هاي كو ذا لوليو هي حرية دي سوماليا عرفي نحسينو مركب كاسي يكو سابسين يا هاي مركب دكا جاسية هدو إله إدمو مردو إيو شاقا نوصو فريشن دونا مركب وبرنامج كساب سن حريادة إن شاء الله برنامج في عام ويان مركب دفت جارسية بإذن الله إن شاء الله مر دونا وحنا صفر صفر دون الشاتي هدي لا يبو لا ينوح في ذو مر شيخ عبد الرحمن شريف يا هدا تعال إنه نلو ذا يبو كلمة دي كساب سنين برنامج كنا مانتا مر كنا نلسو دويسان هدي لا يبو بس كلاني جارسية فضلا شاب تفضل كسو دوو برنامج إن شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي ما أذكر سبحانه وتعالى نقلنا يا مسلمين، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. إن شاء الله تعالى سيدو نوش محوها ولا الولي وحين ما أنت هل كان سكسو جديننا كلمة كساب سن حرية دي سوما محوها صوماليا أم صوماليدا ayay nusugu soo siga soo jeedin doona halkan. Waxaan la soconaa dhowrkii bari ee ugu dambeeyay meelo fara badan oo ka mid ah geeska Afrika iyo Yurub iyo Mareykanka iyo Canada iyo meelaha ay ku nooshahay jaaliyadaha Soomaalida dibadda, inay in badan ay u dabaaldegayeen oo ay ka hadlayeen muxuu ahaa xurriyadii Soomaaliya iyo isku awalba way islahaayeen isku soo noqodkii labadii gobol ee xoroobay, inay arrintaas iyada in badan u dabaaldegayeen. Dadkuna inta badan markay dabaaldegayaan laga sheekeynayo muxuu ahaa heese iyo gobayo iyo in la qaadayo. Aniga maanta waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeeda farax badan ay kala duwan, qof waliba oo doonayo damiir leh inuu munaasabadaas qiimaha farabadan ee taariikhiga wax ka yiraahdo, ayaan rabaa aniguna inaan si kale wax uga iraahdo. Waliba inta badan waxaan doonayaa xaqiiqa ahaan inaan sidaas aan dadka calanka iyo qiimaha uu leeyahay iyo aan ula wadaago isagana insha allahu tacaala. Waxaan doonayaa inaan dhowr kelimo ama dhowr qaybood u qaybiyo kelimadayda. Midda koobaad, waxaa muhiima oo wanaagsan ummadu munaasabo mucayan oo qiimo ugu fadhida inay isugu timaado, inay ka sheekaysato, inay isxusuusiso, waa wax wanaagsan weeye. Waa qadiyad islaamku una diidan uu dhiirigelinayo muxuu ahaa bini aadamkuna inta fara badan uu sameeyo oo isugu yimaado weeyaan. Ummadu marka maalin ay xorowday oo isticmaar haystay ay ka xorowday, maalin ay ummadu xorowday oo gumaysi haystay ay ka xorowday, maalin ay ummadu xorowday oo kala qaybintii la kala qaybinayay ay ka xorowday, inay maalinkii ay ka sheekayso oo maalinkii qiimeyso oo maalinkii qadariso waa wax lagama maarmaana oo aan waa wax wanaagsan, yacni wax dhibana aan lahayn diin ahaan xaqiiqatan, bal laga yaabo diimuhu mar farbadan ama diinta islaamka ka hadlaya bidaada inay dhiirigelinayso. Maxaa jira arrintu waa xusuus iyo tajrubo weeyaan, waa in wax la isweydiiyo oo la isqiimeeyo weeyaan. Inta badanna waa in la isyiraahdo marka laga tago farxadda iyo heesaha, iyo marka laga tago waa in la isweydiiyo la yidhaahdo intaasoo sano kadib xaggeen joognaa, intaasoo sano kadib xaggeen marayna, in la isyiraahdo weeyaan. Waa in duruusii cabro laga qaato, waa in dadkii xorriyadda keenay ee usoo halgamay muxuu ahaa la qiimeeyo oo la qadariyo. Intii wax ka nooliba hadduu jiro in la qiimeeyo, intii dhimateena in lagu xusuusto, kadibna horukac la sameeyo oo meeshii iyagu ay soo gaarsiiyeen meel ka fiican la gaaro. Ujeeddada badanaa loo qiimeynayo ama loo xuseeyo xorriyaadka wadamadu iyo dunidu waa saasoo kaleeto weeyaan. Sidaa darteed inaguna markaan isu nimaadno inaynu sidaa wax iska weydiinaa waa lagama maarmaan weeye, gaar ahaan inaynu in fara badan isdul taagno oo aynaan caadifada iyo muxuu ahaa nashiidka keliya ama heesta keliya qaadine, aynu si dhaba isu qiimeyno iyaduna wax lagama maarmaana weeyaan. Waxaan halkani xusuusinaysaa saxaabigii la oran jiray Xudayfata ibn Yamaan radiyallahu canhu, ayaa waxa uu yiri kuntu as'alu sharra, muxuu ahaa sharta ayaan rasuulka weydiin jiray sallallahu calayhi wasalam makhaafata an yudrikani, ama si kale haddii loo dhiga xadiidka wuxuu ahaa oo uu yiri dadku nabiga khayrka ayay weydiin jireen, aniguna sharta ayaan weydiin jiray makhaafata an yudrikani, anigoo cabsi ka qaba ama walwal ka qaba in uu shartaasi haleesho ay ugu timaado. Marka waa maxay shartiiba in fara badan iyo xumaantiibu ayuu weydiinayaa nabiga si uu ugu diyaar garoobo? Soomaalidu waxay odhan jirtay khayr wax kaaba dhibee shar u toogahay. Marka qofku inuu marar fara badan isweydiiyo waxyaabaha soo socda, taxadiyaadka ama caqabaadka, waxyaabaha culaysyada ah inay dadku isweydiiyaan waa wax lagama maarmaana weeye. Anu marka xaggaasaan u yaro badin doonaa maanta kelimadayda. waxaa kaleeto aslu Xudayfa naftiisa laga wariyey sideedaba, yacni naski oo sidiisa ma soo qaadayo, waa micnihiun baan rabaa inaan keeno kelimo oranaysa ama eray oranayo. Ummaduhu sideedaba waxaa la rabaa taariikhdeeda, teeda macaan iyo teeda kharaar labadaba inay ka hadlaan, yacni shaygii taariikhu ummadu ay soo martay. Ummaddu mar walba wax wanaagsan ma soo wada marto, waxay soo martaa ummaduhu qaybo xun oo dhibaato ah oo mashaakila oo burbur ayay ummaduhu soo maraan. Waqti wanaagsan
oo inaan way soo maran labadaba inay ka sheekeeyaan ummaduhu ayaa la doonayaa labadaba marka waxa looga sheekeynaya waxa weeye burburka iyo xumaatada iyo dhibaatada waxa rabaa in laga sheekeeyo si looga digtoonaado si looga baxo muxuu ahaa wanaagga iyo barwaaqada iyo isjacaylka iyo reerreynta waxaa rabaa in laga sheekeeyo si laysugu dayo in sidaasoo kale la noqdo ayaa la doonayaa marka waxaan rabnaa labadiiba inaynu yaro tilmaano biidnillaahi tacaala dad yow fara badan inkastoo adduunku maanta isu wada furmay waxay og yihiin yurub maanta in badan oo ka mid ah isu timid oo ay leeyihiin wax la yidhaahdo muxuu ahaa yurub oo hal lacag u socota inay samaysato lacag hal lacagna samaysatayba yacni yurub oo xuduudaheeda iyo inteeda fara badan aad hal basaboor yurubiyaan haddaad leedahay aad u kala gooshayso iyadii oo samaysanaysa oo samaysatay hal nidaam oo difaaco militaria maca dalika yurub waxaan ognahay inay soo martay dagaalo iyo culaysyo dhibaato fara badan bay soo martay saasay tahay oo marka ay wanaagga u socoto ay midaynta u socoto waxaa laga yaabaa markaad daawato janaanada historiga ah ee wiigiiba inaad aragto ama bishiiba isagoo lagu laga sheekeynayo dagaaladii yurub ay soo martay waxaa jira la iloobi maayo waxaa la rabaa in la xusuusnaado si aan loogu noqono burburkaas oo hore loogu socdo marka ummaduhu inay wax ka bartaan waxyaabaha waa wax muhiima arrintaas waxay weliba xusuusinaysaa waqti dhowr sano laga joogaa waxaan tagay dhowr wadan oo yurub marka wadamadaan tagay waxaa ka mid ah Denmark ayaa ka mid ah wadamadaan tagay marka Denmark magaalooyinkeeda magaalo ka mid a ayaa waxaan na marti qaado dadkiina soo dhaway waxaa ka mid ahaa duqa magaalada marka duqa magaalada magaalada meeshii laga xukumaya iyo meelihii nala marmarinayay xafiiska duqa magaalada yani magaalada aan tagnay way xafiiskiisa waxaa marka ku taala meel duraasha oon la awdin oo xidhan yani furan baa ku taala oo yani waxaan ka wadaa meeshu yani dabaysh kasoo geli mayso laakiin dhaawac iyo nabar baa derbiga ku yaala markaasu yihi meeshan dhaawac iyo nabarkaas derbigan ku yaala lama xidhin sababta loo xidhi waayna waa marabaa inay taariikh noqoto gumacaas wuxuu soo maray dagaalkii labaad ee adduunka ayaa halkan uu gumac kasoo disay marka weli calaamadii way ku taalaa si ay xusuus ugu noqoto oo markaan dadka Denmark iyo Yurubta kale iyo markay xataa noo imanayaan iyo caruurta halkan ku dhalatayba oo waddan koodi yahay in la baro historigii lasoo maray waxaan uga dan lahay marka ummaduhu inay taariikhdooda ka sheekeeyaan qaybteeda wanaagsan ee fiican ee rukaca leh waa wax ay ummaduhu u baahan yihiin ku dhismaan weeye inay ka sheekeeyaan qaybteeda xun ee dhibka badan ee burburka ah ee isnaaca ana waa wax lagama maarmaana weeye si aan dib loogu noqonin marka sidaasaan isku dayaynaa inaynu caawa yaro tilmaano insha allahu tacaala waxaan isku dayanaa xalka gadaal ka raaciyo laakiin inta badan caawa waxaan doonayaa aniga inaan su-aalo ka dhigo anoo uga dan leh su-aalaha iyaga ah inuu qof walba oo dadkeenna ka mid ahu uu bal isweydiiyo oo su-aalahan aan muxuu ahaa aynu ku fikirno maskaxda ka shaqaysiino ujeedadan uga dallaahay waa intaas weeyaan su-aalaha marka aan rabo inaan isweydiinaa waxa weeye 18 sano kadib ile markii aan xilliga xorriyadda qaadanay 60-kii maanta waxaa laga joogaa 18 sano marka 18 sano kadib xornimada aan qaadanay nooc may ahayd xornimada aan qaadanay nooc ma ayay ahayd xuduudaheennu xor ma yihiin dhulkeennu xor ma yahay maskaxdeennu xor ma tahay caqliyeennu xor ma yahay garashadeennu xor ma tahay marka 18 sano kadib xorriyaddii aan rabnay inaan ku naaloono xorriyaddii aan rabnay inaan ku raynrayno xorriyaddii aan rabnay inaynu kor uga socono haddaynu maanta isweydiino aan xisaabtano talo waa xorriyad nooc ma ah arrintaas waxay ila tahay su-aal in la isweydiiyo mudan oo in la celceliyo mudan inay tahay su-aasha kale ee aan doonay inaan isweydiinaa waxa weeye 18 sano ka bacdi dadkii gacalka ahaa ee isu soo hiloobay ee isu yimid maanta ma isjecel yahay oo ma isla joogaan mise way kala tageen su-aashaan waa su-aal in badan inaan isweydiino u baahan weeye dadkii gacalka ahaa dadkii isu soo hiloobay dadkii ay dhabta ka ahayd ee qaadayay soomaaliya toosoo isku tiirsada oo hadba kiina taag daran taageero weligiin qaadayay dadkii soomaaliyeed ee ku dhawaaqayay ee muxuu ahaa dadkan dhawaaqaya dhulkooda doonaya
dadkii Soomaaliyeed ee ku gobiyay kan nasiib kan nasaar dadkii Soomaaliyeed muxuu ahaa ku gobiyay dugsi mala qabyaalada waxay dumisan mooyaan dadkii Soomaaliyeed ee han weynan iyo ay ku jirtay ummadnimo jacayl iyo soo hiloobid ay ku jirtay maanta sidii ma yihiin konton iyo siddeed sano kadib mise way kala tageen way kala qubqoban yihiin xuduudaha laga yaaba in la kala samaysto su-aashaasina waa su-aal inaniyaduna isweydiino u baahan weeye konton iyo siddeed sano kabacdi intii xorowday in la isku haya iska daaye dhulalkii maqnaa ma la helay mana baadi goobaya wada hadal yacni inay maqan yihiinba cid ka hadlaysaa ma jirtaa wax inuu inaga maqan yahayba cid danaynaysa ma jirtaa su-aalahaasna su-aal in la isweydiiyo u baahan wey waa su-aal iyaguna in la isweydiiyo u baahan wey konton iyo siddeed sano muxuu ahaa kabacdi su-aasha isweydiinta u baahan waxa weeye dadkeennu waa inagoo dhan weeye intii ma ka kordhe intii muxuu ahaa ma ka korodsan yihiin xagga caqliga xagga garashada oo caqabaadka iyo culaysyada iyo jiiraha adadag ee in hortaagan kuwo u diyaar ah inay la falgalaan inay xal u helaan ma yihiin mise ma aha iyaduna waa su-aalo xal in loo helo kuwa u diyaarsan ma yihiin mise ma aha dadkeenna oo dhan konton iyo siddeed sano muxuu ka bacdi nolosha qofka Soomaaliga ahu ma ka fiican tahay tii waqtigaa jirtay mise kama fiicna si kale haddii loo dhigo konton iyo siddeed sano ka bacdi qofka Soomaaliga ah gudaha dibadba ha joogee sidii waagaa loo qadarinayay sidii waagaa loo qiimeynayay sidii waagaa loo arkayay ma loo arkaa maanta mise looma arko qofka Soomaaliga ah nolol ka fiican konton iyo siddeed sano ka hor tii jirtay ma haystaa mise ma haysto iyaduna waa su-aalo inaan isweydiino u baahan wey konton iyo siddeed sano ka bacdi arrintan la yidhaahdo waddaninimada iyo waddaniyaddu ma kortay mise way daciiftay oo way liidataa iyaduna waddaniyadda iyo waddan jacaylka konton iyo siddeed sano kadib xaggey joogtaa ma kortay oo kor ma aaday mise way daciiftay hoos bay aaday waa su-aal iyaduna inaan isweydiino u baahan wey su-aalaha kale inaan isweydiino u baahan waxa weeye konton iyo siddeed sano ka bacdi hogaamiyeyaasheennu way badan yihiin marka hogaamiyeyaashuna waayo aragnimo aqoon karti daacadnimo iyo dadnimo ka durugsan ama ka kororsan ama ka sarraysa kuwii xorriyadda keenay ma leeyihiin mise ma laha kuwii xorriyadda sababka ugu ahaa yacni inoogu ahaa ee xorriyadda keenay oo laga yaabo intooda badan inaysan xataa aqoon ama shahaado ha iskuula shahaado dugsara ahaysanin hogaamiyeyaasheennu oo maanta laga yaabo xagga aqoonta iyo shahaadaadka masters iyo PhDs muxuu ahaa PhDs intaba inaynu leenahay badan muxuu bachelor iyo kuwa afar sano haystaba aan leenahay hogaamiyeyaasheennu kuwii konton iyo siddeed sano ka hor xorriyadda keenay
waqtiga dibkii hortaagna halka u helayay maanta ma yihiin kuwa xal u heli kara hoggaamiyaasheena caqabaadka iyo culaysyada iyo dhibaatooyinka ina hortaagan kuwa xal u heli kara ma yihiin kuwa fahmi kara ma yihiin waxaa loo bixiyey adduunyada geopoliticska kuwa fahmi kara ma yihiin ama ma nahayba ma nahay oo ma yihiin hoggaamiyaalkeennu kuwa fahmi kara arrimaha wadamada dariska ahu adduunyada cid waliba cidda kale danbay ka leedahay danta ay inaga leeyihiin ama xataa danta inagu aan ka leenahay ayaga si aan markaa aan wax ula qaybsanno ma yihiin mise ma ah waxa ka socda maanta dunida kuwa u diyaarsan inay intay fahmaan kadibna iyaguna noolaadaan ummadoodana noolaysiiyaan ma yihiin mise ma aha iyaduna waa su-aal meesha ku jirta oo inaan isweydiino u baahan wey 18 sano ka bacdi dalkeennu xurma u yahay arrimihiisa gudaha iyo kuwiisa dibadda intaba isagu ma u tashan karaa idan waa su-aal inaan isweydiino u baahan wey 18 sano kadib innagu dalkeennu xurma u nahay oo arrimihiisa gudaha iyo kuwiisa dibadda kuwa iyagoo xorra ka tashan kara go-aan ka gaari kara ma nahay mise ma nihin waxay irata inu su-aal in la isweydiiyo u baahan inay tahay 18 sano kadib ama 18 sano ka bacdiba culimada soomaaliyeed ma loo soo joogsanayaa ma loo soo cararayaa ma la soo aadayaa mise tolo waa laga sii jeesanaya waa laga sii cararayaa su-aal la isweydiiyo u baahan weyn ururadii diiniga ahaa ee kacay ee yidhi bulshada horumar iyo isbeddel baan gaadhsiinaynaa oo iyaga laftoodu 30 sano sii maraya xorriyadda soomaaliyeed ee 18 sano laga joogo maxay ku soo kordhiyeen maxayse ka dhimeen wax ma ku soo kordhiyeen wax ma ku dareen mise tolo waxayba ka dhimeenba iyaduna waa su-aal kale uradii diiniga ahayd iyo kuwii muxuu wataniga ahaa andimo ama nidaam mar jiray mucaarado ee yidhi dadka wax ka fiican baan gaadhsiinaa wixii la ahaa talo iyaga laftoodu haddii la qiimeeyo xaggay maanta joogaan xaggay wax marinayaan bulshadu kalsooni intee leeg bay ku qabtaa bulshadu kalsooni intee leeg bay ay siinaysaa iyaduna su-aal in la isweydiiyo u baahan weeye 18 sano ka bacdi qiimaha dalkeennu iyo dadkeennu intaba adduunyada kale intee buu ka joogaa bimacnaa si kale haddii loo dhigo waan soo tilmaamay dunidu dal wax ku soo kordhinaya oo wax laga filaya may noo arkayaan 18 sano kadib mise ay nooma arkayaan iyaduna su-aal la isweydiiyo u baahan weeye 18 sano kadib weli xorriyadda micnaheeda ma fahamsannahay mise ma fahamsanin 18 sano ka bacdi qiimaha ummadu ay leedahay qiimaha wadajirku uu leeyahay ma fahamsannahay mise ma fahamsanin 18 sano ka bacdi inaynaan kala maarmin aan isku dannahay ma fahamsannahay mise ma fahamsanin ma garanaynaa mise ma garanayno waxyaabaha kala dooniya caawa inaan isweydiino waxaa ka mid a
سنه كن iyo 1963 ayay xorowday maanta xaalkeedu waa sidee waddanka la yiraahdo malaysia ama malaysia kun 1958 yaa kun 1970 baan u jeedaa kun 1970 ayuu xurriyadda qaatay maanta xaalkiisu waa sidee waddanka la yiraahdo singapore kun 1963 ayuu isna xurriyadda qaatay maanta xaalkiisu waa sidee south korea waddanka la yiraahdo kun 1945 ayuu xurriyadda qaatay xaalkiisu waa sidee maxaase waddamadaasuna ay ku najaxeen inaguna aan ku fashilanay oo ku guuldaraysanay ma isweydiinay inaan isweydiinase diyaar ma u nahay maxay waddamadaasu ku guulaysteen innaguna aan u guuldaraysanay ma isweydiinay inaan isweydiinase diyaar ma u nahay waxaa kaloon doonayaa inaynan mar walba ku celcelinin waana la burburinayaa cadowba naloo yahay cidna rabtaa ma jirto inaynan ku celcelinin soomaalidu horey waxay ugu maahmaaday ruqa ninkii lahaa uu ku fadhiyo ma kacdo geer ninkii lahaa dhacay lama soo dhicin karo waxay xoolahan ku maahmaahi jiray inagu in badan inaga inaga mid ah dadka dhaqda gaariga iyo wax la midkaana waxay yidhaahdaan gaariga ninka rantiga ijaartay ma dhaqo bimacnaa sidaa si fiican uma dhaqo ninka iska leh ayaa si fiican u dhaqda ama u nadiifsada waxaa naqaanaa dadkeena kuna hadda galbeedka markaad gaariga ijaarato ood qaadato waa soo celin markaa xoogaa yaro wasakhadaad soo samayso wasakhdii maad ka yaro baabi'in laakiin si qof leh u dhaqaalaysan maysi sidaa darteed ayaa waxaa muhiima inaan isweydiino adduunka cid walaba cidda kale waxay ka rabtaa dan ciduna adiga kuu goglimayso cagaar cidina kuu goglimayso muxuu ahaa ubaxyo haddii adigu aadan isu goglin cidina sidaa darteed baa waxaan doonayaa walaalayaalow midda koowaad aan rabno waa wadajir ilaahay diintiisa waxay ka sheekaysay intaasoo jeer wadajir واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وأن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون وأن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون قعموا وذجربي ورحكوا قويا فالك لي فور مرة قضوا بركوا وذجر يمد النماء إنا وحكوا رهادنا wadajir yaa midnimo inaan wax ku doonno waa lagama maarmaan inaynan sii kala tegin aan isu soo noqonno isu soo hilowno ayaa lagama maarmaan ah arrinta wadajirku waa muhim dunidanu waxay raadinaysaa inay isa sii ballaadhiso niguna waxaan raadinaya inaan isa sii qaybino dunidu waxay raadinaysaa inay isa sii farabadiso niguna waxaan raadinaya inaan isa sii yarayno marka wadajir yaa midnimo saasaan u baahannah waxaan doonaynaa dadkii soomaaliyeed ee 1980 sano ka hor xorriyadda soobka u ahaa ee weliba in badan usoo kifaaxay usoo halgabay een aqoon badan lahayn ee culaysyadii waagaa jiray in badan oo ka mid ah ay hortaagnaayeen ee haddana kaga guulaystay ilaahay ay tala saarteen iyo wadajirkooda iyo midnimadooda iyo inaysan kala maarmin ee ay dhabta ka ahayd soomaaliya tooso isku tiirsada oo hadba kiina taag daran taageera weli ay dhabta ka ahayd muxuu ahaa wadajirku qiimaha uu leeyahay inaynu iyaga maanta marka taariikhdan dib u celcelinno aan weliba wax ku darno hore u soconno maxaa jira caqabadihii waagaa jira kuwa maanta jiraa ka badan iyagu caqabadihii waagaa jira bay ahaayeen dadkooda inagu waxaan rabnaa caqabadaha maanta inaan noqono dadkeeda oo fahmi karo marka arrinta wadajirka waa lagama maarmaan weyn wadajirka waxaa la socota dad isu damqanaya dad isu soo hiloobaya
yaan rabnaa inaan noqono dad jacaylku u dhab ka yahay yaan rabnaa jacaylkuna iska imar maayo waa la abuuraa sida nacaybkaba loo abuuro shalay waan isjeclayn kontan sideetada ka horra waynu isjeclayn marka jacaylkaa iskama imanin waa la abuuray waa la sameeyey marka maanta aan isjeclaano oo dib isugu soo hirowno ayaynu u baahannahay arrintaasu marka iyaduna waa asaasiyaadka islaamka iyo diintaba jacaylka waxaa la socota in la is-aqbalo in la is-ogolaado jacaylka waxaa la socda in laysu tanaasulo oo wax laysu dhaafo oo wax laysu huro oo wax laysa siiyo jacaylka waxaa la socda in midka tabarta daran aan lagu istaagin ee kor loo soo qaado jacaylka waxaa la socda in midka khaldan khaladkiisa lagu sii tikhaantikhanin ama lagu sii riixin ee dibisa loogu soo daro marka waa jacayl weeye ummad isjecel marka waa dardaarka qodobka labaad aan bixinayo wadajir iyo isjacayl waxaan doonaynaa marka bulshada qayb waliba inay ka qaadato isjacaylka in la abuuro culimmadu inay qaybtooda ka qaataan oo ummadda ay nacaybka ku abuurayaan karatagga ku abuurayaan iska hor keenayaan inay culimmadu alla uga cabsadaan subxaana wa tacaala marka inay ummadda uga sheekeeyaan jacaylka iyo wadajirka iyo midnimada iyo qiimaha ay leedahay iyo in laysu tanaasulo iyo wax laysu dhaafo qiimaha ay leedahay iyagana in laga arko weliba siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha qaybahooda kala duwan iyagana saasaa laga doonayaa inaysan dadka ugu khudbadaynin ummadda inay kala geeyaan ay dadka ugu khudbadeeyaan ummadda inay isu soo jiidaan ummadda inay walaaleeyaan qolada hal abuurka leh ee fanka iyo sugaanta caanka ku ahuna fanka iyo sugaantii soomaaliyeed ee soomaalinimada iyo wadajirka iyo midnimada iyo jacaylka ka sheekeynayay in iyaguna ummadda ay muxuu ahaa ay ku faafiyaan marka inaynu soo celinno braidkii iyo isku kalsoonidii iyo is-aaminaadii qof soomaaliyeed inaan dib u raadino ayaynu u baahannahay marka jacayl iyo wadajir qof waliba uu qaybtiisa ka qaadanayo ayaan doonaynaa waxaan rabnaa bulsho aqoonta qiimaysa weliba aqoonta wax dhisaysa waxaa jira kuwo fara badan oo maanta aqoon sheeganaya oo ina duminaya ayaa jira kuwa barofesoroho dagaalo un hurinaya ayaa jira laakiin bulsho aqoonta tixgelisa aqoonta wax dhisaysa ayaan doonaynaa aqoonta muxuu wax dhisaysa wax walaalaynaysa wax isu uruurinaysa wax isjeclaysiinaysa wax midaynaysa aqoonta bulsho tixgelisa ayaan doonaynaa aqoontuna waa midda wadamada aan sheegayno malaysia iyo singapore iyo south korea iyo aqoon iyo hogaami fiican waa midda meeshaa gaarsiisa weeye marka waxaan doonaynaa aqoonta in la hormariyo taasuna waa qodob kaloo dardaarankayga ku jirta weeyaan qodobka afraad aan ku dardaarmayo waxa weeye oo aan doonayno iyadana inaynu aada u samayno mahma kaanat adaruuf duruuf kasta oo inagu adag waan soo noolaanaynaa insha allahu tacaala waana jirnaa biidni illahi tacaala waana jiri doonaa biidni illahi tacaala marka inaynaan niyadda iska dilin oo inaan yacsi inagu dhicin maxaa jira qofka bini aadamka ah hadduu yidhaahdo xaalkan hadda aad ku jirto marra kama baxaysid inuu dib usoo kabto waa adagta ummaduhuna waa qofqofaf isu tagay weeye marka u baahannahay soomaalida hore waxay oran jirtay waa la doogayaa la dacaron culays markuu yimaado markay dhibaato timaado waa laga bixi inna maca alcusri yusran inna maca alcusri yusran waa laga baxayaa laa ta'asu min rawxi illaah marka soomaalinimo iyo
wada jir iyo midnimo waan gaari doonaa laakiin ilaa shaqeeyo u baahan tah in loo shaqeeyo u baahan tah marka inaynaan isdhiganin inaynaan isdhiibin inaynaan niyad jabin in mar walba aan dhahno waan jirnaa iyadana waa qayb asaasi oo lagama maarmaana weeye waxaa jira ninkii la oran jiray Gandhi xoriyadda dadka u keenay ka mid ah waddanka la yidhaah Hindiya yaa waxaa caan ku ahayd oo uu oran jiray dadnimadayda iyo damiirkayga iyo xoriyadaydu qalbigayga ayay ku jirtaa marka ninka mustacmarka ahow mar walba isku dayda inaad niyadda iga disho iga bedeli kartid marka waxaan doonaynaa inaynaan niyaddu inaga dhimanin ayaan rabnaa qodobka shanaad ee dardaaranka waxa weeye dadka dhallinyarada ah wilal iyo gabdhaba rag iyo dumarba idinka weeye amalku idinka weeye dadkii xoriyadda usoo halgamay markay dadaalayeen usoo halgamayeen dhallinyaray ahaayeen ummad walbana waxaa ka saarta waxay ku jirto dhallinyaradeeda marka amalku waa idinka mustaqbalku waa idinka rajadu waa idinka fuujurku waa idinka waxaa la doonayo ummaddan inay ka saarto meesha ay ku jirto oy meel ka fiican u kaxayso idinka weeyaan saa darteed ba waxaan rabnaa inaydaan yeelin kuwa niyadda idinka dilaya inaydaan yeelin kuwa idinkala qaybinaya inaydaan yeelin kuwa isku kindiraya inaydaan yeelin kuwa muxuu idinkala kaxaynaya inaydaan yeelin inaad tidhaahdaan anigu Soomaali baan ahay anigu Soomaali baan ahay anigu Soomaali baan ahay inaad tidhaahdaan Soomaalinimo waxaan ku waayay ree hebelnimo inaan ku helo ma rabo macna ii samayn mayso inaad tidhaahdaan waxaan Soomaalinimo aan ku waayay qabiil hoose oo ree hebel ku heli maayo inaad tidhaahdaan Soomaaliga jooga Raskamboni iyo midka jooga Ras Casayr iyo midka jooga muxuu ahaa Zeyla iyo midka jooga muxuu ahaa Ethiopia geeskeeda iyo midka jooga Kenya geeskeeda anigu Soomaali baan ahay marka Soomaalinimo yaan doonaynaa marka dhallinyaradana amalka noocaasa inay ogaadaan inay iyagu yihiin ayaan rabnaa insha Allahu Tacaala ma rabo inaan aad u sii dheereeyo waxaan rabaa muxuu bulshada idiyay Soomaaliya ma kala maarano Soomaaliya waynu subaxannahay Soomaaliya kontra isdees oo ka dimeeshan joognaan asqiimayno ayaynu u baahanahay ummad waliba waxaad ogaataa waa dadkeeda waxay oran jirtay Soomaalidii hore lax waliba ama ri waliba shilalka isdhigtaa lagu qalaa meesha inuu isdhigno cidi inaga qaadi meesha hadana inagu iska qaadin cidi inoo faragodi meesha hadana inagu isu faragodin cidi ina xambaari meesha hadana inagu is xambaarin marka inaynu mar walba cid kale ku tiirsanaano cid kale wax ka doono cid kale eedayno wax saxa ma aha hadaa inagu waajibkeenni iyo shaqadeenni aan qabsan weyne hadda waajibkeenni iyo shaqadeenni aan qaad aan garan weyne hadda waajibkeenni iyo shaqadeenni aan ka soo bixi weyne calanka maanta hareerahay aadka ugu sharxanayaana waa maro weeye maraduna adduunyada cid waliba caalam bay leedahay waa simbalka ummadda weeye ama waa waxa ummadda iyada ah ay higsanayso ummadda dhiba ay leedahay kaas weeyaan marka calankaasu hadduu inoo ahaa astaantii maanta intee in leeg baan qiimeynayna su-aal in isweydii u baahan weyn haddaa markaan isu nimaadno aan ruxruxno laakiin aysan micno weyn oo kale inoo xambaarsanayn wax weyn keeni mayso sidaa darteed ayaa waxaan doonaynaa astaantii midnimada astaantii Soomaalinimada inaynu aada u xoojinaynu rabnaa insha allahu tacaala markaynu inagu wax isku fallo maduhuna waxba inagu fali way inaga haybisanayaan markaan inagu is ixtiraamno
مدونه وإن احترامي وكأنه يسقدر إنه مدونه وإن قدرني وكأنه يشرفنا ومدونه وإن شرفي كلمة ذي ذو مركع عاوة انت أسرى ما إنه سوق بجبيه وكلمة كدول ومعنى قونة إيه حمبار سوي ويا وحمرك راقصه ختمة يا سوماليا توصل اسكت رسالة أو حد بكين تقدر تغير وليين وما حسنتهن جزاكم الله خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.